roobkan ayaa ahaa mid ka daayay magaalada Burco muddo gaadhisa nus saac, waxayna bulshadu si weyn ugu diirsatay roobkan helay. Alxamdulillaah rabbil caalamiin, aad iyo aad baan halkan gobolka Tagdheer oo roob la xadinahay saaka mayay, marka gaar ahaan gobolka Tagdheer aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana la sheegay inay gobolka Tagdheer agagaarkiisa dhan roob ka helay, wadanahay imikana alxamdulillaah rabbil caalamiin, Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa ummadda reer Soomaaliland. Waxaan leenahay halaysa saamixo. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalintii roob bucay ugu horreysay uu do-o muddo imika la sanad dheeraad ah, waa maalin aad iyo aad ulusu dhoweynaynay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu nimcada nagu sii wado nimcada caafimaadka. Maanta saasaan u marinaa xilli shalay imika kale kuleelka dadku may seexanayn. Maantana waan kaa barqada jaqaynaa. Maanta waxaan helay baa rooba oo nimca ah oo daad lahayn oo duufaan lahayn oo danab lahayn oo daad wax qaada lahayn oon dhibaato lahayn oo nimca ah oo iyo aniga aan dareenkayga maanta aan laba soo koobi karayn. Maasha allah tabaaraka baanu leenahay. Ilaahay baan nimcadaa iska leh, ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay qoladaa ilaahay subxaana wa tacaala colaada wada dheeshay inaan iyo abtigiyaana ina ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in colaada ilaahay ka dulqaado, ilaahay nabadgelyo ka dhexdhaliyo, ilaahay uu shushka sharka ka qaado, ilaahay siyaasaan ku jira raxmaadka ilaahayna ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sii wado. Maanta oo ay tahay maalin sabti ayaa waxaa ka bilaabmay roobabkii guga maanta labadii duhurnimo ilaa iyo mar dhaweyd oo ay saddexdii iyo barhkii meelaha ayuu ka qaaday. Maasha allah si qurux badan buu roobka noogu daayay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. ilaahay waa wax loogu mahadiyo nimcooyinka eebe ee muddada naga maqnaa. Dhinaca kalena telefishinka caalamiga ee saawa xidhiidho kala duwan la sameeyey mas-uuliyiinta iyo bulshada ku dhaqan deegaanada hoos imaada gobolka Togdheer ayaa waxay u xaqiijiyeen in qaar ka mid a deegaanada gobolka Togdheer uu raxmaadka eebe guga u biyo dhigay. Inta badan deegaanada gobolka roobka guga ayaa ah mid bulshada xoolo dhaqatadii si weyn ugu diirsatay, iyadoo deegaano ka mid a dhowaan gobolka Togdheer laga bilaabay biyo dhaamis ayuu ku soo beegmayaa roobkani. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, bartamaha magaalada Burco.